waayay soo dhawaada barnaamijkeena oo maanta aragnayna xoga ka taawano and youth topics oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed dal ee dibadda maxaa keenay in mar walba ay dagaal ay ku jiraan ayaga waxa wad ognaanay dagaalku sukeeyo markuu dhacay 91 waxa badan koo ka qayb galay dhalinyarada Soomaaliyeed oo la jahawareeriyay qoryo loo dhiibay oo la dhahay dila walaalkiin Soomaaliyeed maadaama uu yahay qabiil kale xaaladaas ma soo gudubnay waxaan nimid koox hoggaamiyadkii sidoo kale waxa daba orday dhalinyarada Soomaaliyeed aan gabar qabin xaaladaha iyo siyaasadda hortooda jirtay waa soo gudubnay waxa tabin qoladan oo hadda oo u jeedno argagixisada iyo waxaas iyo hadda dhalinyarada mar saddexaad isticmaalooy waxa ka sii daran dhalinyarada qurbaha isku dilooyo maanta waxaan rabnaa inaan xogaa arrimahaas ka haalano waxaan ag joogo Cabdullaahi Maxamuud Testo oo ah runtii nin way arag ah oo yiraahdo arrimaha bulshooyinka iyo isdhexgalka bulshooyinka waa Cabdullaahi waxaan rabnaa inaan horta ku soo dhawaa barnaamijkeena maanta oo falaqeynteena waxa eriga swar waa erif fiican waaye waxyaal badan ka haya waana ma sidin waa Cabdullaahi adaaki heesid waxaan rabnaa toosno gashid Cabdullaahi dhalinyarada Soomaaliyeed dal ee dibadda xaaladooda waa jahwareysan tahay maxaa tala si karnaa dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo mustaqbalka oo dalka u sugooyo maxaa wax oo u aftiimi karnaa hadii aanahay Soomaali Maxamed otimo ku waraysan dhalinyarada dibadda joogay gudaha joogu ayaga iswaalo iyo waalidintooda waalooyaan iyo been loo sheegayaa hadda tusaale alla un caawisbaayi maxamed siyaabru calahay dowladda kacaanka askar tuurno muxumu laakiin dowladda qeyr qabti ilaa nasiib ma la dhihin okay way dhacday il hadda tiya ku jirna wax baas bedele sababto ah dadkii dagaalka jooga hoggaamihaya way waalidinteen khaara nool tartiib dan war soo socod ala qaxay dibadda la ay okay waxa su'aale ciyaanka dibadda joogo oo istilaayo waxa u keenay hooyooyinkooda sababto ah jaamacad ay soo wada baxeen iskoolay ku soo baxeen college waxay qabtaan male maanta waxa ogaaday aan hore u ogaaday oo aan hore u arkay oo jiray hadal dhahay ka beedka jaamacad imka ka soo baxay ciyaal badan jira aqoon leh oo jaamacad soo baxay dibadda laakiin shaqo ma haystaan xashiish iyo daroogo gudbiyana ha islaantina lashani qaar waa isqaba oo digis qaba qaarna way kala tageen sababtu waxa keenayso jamaican isticmaalo iyo carab iyo hindi iyo pakistan iyo bas isticmaal ciyaal daroogo gudbiya xashiish iyo gudbiyana sababtu lacag ma haystaan khabarti dil lahooy lacagsi mukadeeso cugula saciidiya baahay guri dhisoysa sababtu in la qaato carruurta Soomaaliyeed hooyooyinka keen iyo aabayaasha keen sababtoo ah ma la sheekaystaan ma la kaftamaan ma la cayaaraan ma sheekaysan karaan waalidkii maha sababtoo waxa waaye dhibaatadaas jirto mid kal waxa waaye in ciyaaka istiilaan reer galbeedka noo keenay iyo waalidiinta u keenay naag walba waxa arkay inay alaaq qaatay sababtoo loo qaaday maxay tahay imey guri ku xiraysa aroosii bakhti aali iyo helihele ibraay aysa nina ma qabo aan gurab waay okay mid kalne nina qabo maalis ilma ilaali aroosi aala ka waxyaalahaas oo kale aa keen dhaqan xumada keenaan iyo naagi Soomaaliyeed inuu xaqo xaram yuru waa iman xur aanahan xur freedom freedom Soomaaliyeed uu kuma sii jiray si ay ugu gumaysaa hooyate hooyate ugu gumaysaa aabna aab gumaysaa adim gumaysaa been xaqni naag waxa jira xaq Yurub joogan oo masiibo ay qaar kood oo taxana oo gaad kuxun oo goroba ah oo yuhuud ah yuhuud ka dareen qwaasa uxun oo dhahay nam xal wax kuma nam hata ba afanti makka in ma haasi waxa u keen waalidintooda in la qaado waa ma sidii Cabdullaahi laa ka diidna ka loo fiiriyo waalidinta Soomaaliyeed laakiin waxyaabo aad u fiican waa qabteen waxaa ka mid ah in mustaqbalkooda eebo meel iska saaraan si caruurta u kursi lahaayeen waa dad oo yimid wadamo oo ayaga shisheeye ah oon aqoonin luqadda aan aqoonin dhaqanka oo xataa la jaanqaaday oo
dhibaato badan ku ahayd demografigaha kale tusaale wadamaha kale dadka yimid lama jaanqaadin dhaqanka ee dalalka u yimaadeen Soomaalida ay aad badan ugu dadaaleen hadii tusaale kale laga soo qaado jaamacadaha oo dal iyo dalalka oo caalamka gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay runtii u halgameen Masha Allah waa badankooda waa aqoonyahanno waa dad jaamacadaha soo qalinjibiyay laakiin hadii lagu soo noqdo wiilasha Soomaaliyeed Cabdullaahi oo ma dhihi karnaa waxa hadda runtii Soomaalida laga rabo waxay tahay in xoog la saaro wiilka Soomaaliyeed yaana la isdhihin wiilka Soomaaliye waa nin rag waa nin oo caalamka iska celin karo waa nin adduunka iska celin karo oo la tuso waa nin oo dhiirigelin la siiyo wiilka Soomaaliyeed oo mar walba gabar qabo maxaa ka dhihi karnaa arintaas Cabdullaahi oo wiilasi Soomaaliyeed dib u dhac keenan gabi Soomaaliyeedna waa horumareen maxaa taas u timid aad dhigi kartaa adiga hadduu kala ficayn gabay wiilasha gabaan xariis badan ilaahay xariis leh gabaan xariis badan sababta wiilasha waa ismaadiyeen mid kale in aan in qoto Soomaalida waxa u keentay ayaga kala jeedo aya isku muuqan ayaga isku mushquulsan anta tusaale Pakistan community leh wadan walba community leh laakiin Soomaali community ma leh waxa keenay community qali ka fahmin macnaa tusaale community hadda kor noori waxa ka dhacday masaajid oo lagu tukaay 4.5 haake 4.5 diin ma 4.5 isu ma yaa mid kale dadan Soomaali masaajidaha dhisaayaan Europe waxa uu isteen dadkooda ilmahooda iyo waalidintooda in quraanka lagu baro iyo af-Soomaali lagu macneeyo alo kan iyo waxa uu Ilaahay qeyr ka sheego Ilaahay la baro alo alo samays masaajidaha laakiin dii Soomaali ku xad masaajidka Islaam maale Islaam malik halu masaajidka anaga dhisanay waalidinteena ku jahilinta ah arootan ku jahilinta odaashin ku jahilinta ee ku kal jahilinta in af-Soomaaliga quraanka la bara hadiiska la bara hadan af-Soomaali u macneeyaa fiibri loo qaldin taas ma ka tahay Soomaali dibaato jira ta fiir gumintaashi jira Soomaali oo Yurub iyo dhawaanada hadda Yurub ka jira Soomaali ka baa nimanka inaagaha Kanada ama Yurub ama Yurub juwan oo dhawaanada ah habs ma habbiist mu soo fiiriyaa habsiida Soomaali ku xir arurta mu ku xir mu soo fiiriyaa waxa ku dhaan shaqo maahan shaqo maahan sababtu waxa way jaalid ma leh gumintu ma qabno ma ka diyaana Soomaali run asku sheegno maanta waa maanta aan sababtu ah jaalid hasmeeson haa hal ah jaalid hal hasmeeson yaal hal hasmeeson sababtu ah Soomaali waa im adeer im up to wife meel ma kan jirno dadka oo dadka macna dadka dhawaanada Yurub ka noqday Ameerikan oo lahay Soomaali u nahani wixii mal Soomaali ma ayga rekrabet u shaqayn rufaniyum waa sababtu ah ma kaal karta hadii xidwaan walba oo Yurub jooga ama Ameerika oo xidwaanaan niman amnaaga ah xidwaan ah may wadanki maalaan may wax u qabtaan hadii ruu sheegayaan hadii kale been isku sheegaya waa ma jirtay Cabdullaahi waa maasha Allah aad baa maasan tahay arrima aad oo u farbanaa ka taabatay waxaan rabnaa inaa xataa kulay dadweynaha agoosiino ama ala socotiin doodahan waa doodo dadka aad dhiig u kacsho laakiin waa doodo oo anaga laga hadlin hadda Soomaalinaana waxa anaga badankeena Soomaalinaana waxa ku araynay guryaha oo familyada waxa laga hadlooyaa siyaasadu adoo ka hadla hooyana waxay ka hadlaysaa arooska inta aadi lahay iyo xagga ka dhici lahay marka hadii dad horta badankooda horta waalidiinta aad shaqo fiican waa qabteen maasha Allah laakiin waxyaabaha yaryar hadii la fiiriyo in dadka dhaqanka la baro wiilka Soomaali inuu aabihiisa hadii aabo oo joogo oo la saaxiibtamo oo dhexgalo oo kafeeg isla aadaan ee soo bartaan dhaqanka yacni ee noqdaan dad saaxiibo ah runtii lamaga arko bulshooyinka Soomaaliyeed qoysaskeena iyo figuriyeena marka maxaa leedahay test adiga maxaa aad ii leedahay oo ah aabayaashi hooyooyinki masiinoya maaleera dadaal badan ilmahooda soo u dhexgali laheen soo u dhexgali lahaayeen ilmahooda taasa xoogaa ka dareemay soo kula taari taas adiga
واستح صبت اه وحاد جرتو قبل الصومالية وما شاء الله أخوان له وحبرت أوشقستان وحاك كان وحبر هو يوين كودا وحالا قبر وحوذي ويل وآبيش وي ويل كي وحادو سخنجان نقول أو حمادو وذيقا سخنجان حمادو أو سياسة نقضي أو توق نقضي أو دين بين وطو أو رفيان نقضي ويك ساسكو حمادو إيو ماشو جوغو أركي لباتيك جتو باهي جتو حبرت مركا ويك ميقا بطا قبرت ميقا بطا ويكو ورد ويك مكان سوء ما حاجتو حبرت قبرت يكو اكتا ويك أدوو كو إيجا أدوو مكا وأدوو والاو مكا ما أدوو odeska ah oo taagan abartaan qabta in ma iska dhaal sida xoolo kale baan mase waadash in ma han la sheekaysan bili ku anfici doonaan hadda dhimtiyay afayaan nooshooda hadda nooshin ku anfayaan moodale marka odayaasha kale odayaasha dabka waxay noqdeen saddex waan Soomaali odayaasha mid waxa uu siyaasi oo dan guud ka dan oo tuug ah daniste ah min waa wadaad oo la wajiila oo diin been wad isheedaane مني وحواي وودني الميس وجعل يهي قال كات سومالي ممكن بقولكي برسنتي تون أفيع سومالي ذا والدين تأيل مهود ما شاء الله ما أنت عن إلم بنا أركي قبل ويل بني قبل بنا أركي وديال بني هابر بنا أركي سخوان وما شاء الله الله أزيادي لكن هالسيب بدي because it's فان كان مهمة it's فان كان مهمة سببتو هدي هبرتي مشغولتها أوذيكن مشغول يا إبني ولا كف أي ساعة إبني ولا كف أي ساعة هذا تسالك إبني قولي مك جوان إبني كسكوك جوان قولي كتير جوان أجر كسكوك كابدن بهلو شيء ما لشيء كسر هاي يا أخي محمد دي هاي أقانتي حكيني سؤالي حسب برتين هبرت ليش أوذيك لا هذا سببته حب شغل مهم شغل متاسع لوقت كان السو هذا المني قال إبني هو أكا إبني إما كلو أكا وكفي عن أكنول في عن هو بحس شيء ما هاي أبعسي مهاي سببتو قولي لشويان أيوتي بلاي كجي قولي لشويان يدين بين وطان يكومنتي وطان يبلاي وطان مك المها يرتو وحسي لعقها هلا دات لعقها جي المها قيلي المها بريكو أنفع لعقها المها عبد الله له لكن مفهم عنها وانما ستين باي عبد الله حارونا كوي ديو لليارة الصوماليات محا حدا maxaa had advice ah asileed aday ahantaada oo dhageysto dad dhalinyaro Soomaal badan ayaanu u xilan oo la dhageysanayo wax yar advice ka asileed maashan ku soo wareejiyay dhalinyaro Soomaaliyeed tahay inuu qahayn sida SYL masha Allah waa SYL deen qahayn SYL ay iska dhigay ee malaga dhigin dhalinyaro Soomaal waxa ka cusaan ka bari Ilaahay ka dhigo إني إسفهمان بعشقهم قلادان إسفهمان أمهمي كي حن أودن يرى أما لبطو أما بين لشوشي دائرتين وح أشيغة وح أشيغة لوم رح أشيغة هدي أودير إسكي علية يوني سوق قرن مفانت ميشو كيمة هلقو علية مالك تاسلات مهمي أتو حسكو شيغة وحسكو أقلاد إسفهم سيدو أسوى أل أسوى أل أيغاس أروسة كميسيكي أركين حنوك أركين دون سيك أركين وحرب أيها حروبين لأنني أنا هدو حاربا إنا أتفانتين أو حسكو شكتين أو حسكو كلاتين أروا مكاو ذا حالي سيني سياسنا هكا حالينا دين هكا حالينا وحكا هالي شين ولا شين بريتو مد آخره مد كالي فهي معنى الماء لالدونتين كوسي لالدونان فهو دو أفرتين أروا أنا سميسين دينتي ودينتي لكن إسفان كان مهمة إسفهمة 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 يا بيلس كشيء دعو الحني مارك مهم إحنا إسفهنتين والدك الدوالد كن حني هاي وأنا إسفهنتين دوالد كن في عيا وأنا إسفهنتين إسفهن كان مهم هو يا سانية أبي سانك بح إسفهن كان مهم هو يا بلو اللي مكران لكن أنا لاهشت أذيك أنا لاهشت ده أنا لا تدري يكون لاهي هو يا مسحور يا أبا مسحور أمي نولك شو كش يدونك شو كاي وما ستين